السلام عليكم داودي كسو دو مقالكن ان شاء الله تعالى مقالك وحن كو بران دونا سيده لو سميو مقالكن او كلي سوماليا لما كلا غوناي عيد اقوسنيس غوبل كم كتف سوماليا له ما جرتو سو انت ما وتامين اخبارنا ما ما لكن دليرده ايو شعبكم با وقت لا لومينايا وهي مريسا ما انت صدو سنه مريسا Soomaaliland madaxdeena wax walba waa sameeyeen meel walba waa u galeen sida ku hilaayeen aqoonsi qosol beer foolal qayaxan qeylan garanay boorana fiil laga qashay qabarnu hoos yaalay toqon baa halkii lagu qatay qorta soo dhigay mariga mid yaa lay qarshaa lay qarshaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودة وهذا كنالك إسلاميك تكنولوجي سيدة عادة إنو أهيد وحن كده حجرنا برنامج كلاوية قانو باور داركتر وحن كسود يارنا سيدة مقالة هوري مركا إن شاء الله تعالى أداد حيسين سو مقالة دي هوري وحد كهيد دون تا كومنتي قوكو هوري إن شاء الله تعالى وحن سكود دي دونا إنان مقال كينان آن هوريكا بلعبانو waxaan joognaa interface-ki laakiin wili hadda ma inaan gelin waxaan u baahanahay inaan muqaal ku soo darsano ama sawir ama wax la mid ah sida awgeed markaa ugu horeysa qaybaha weyn soo baranay sida awgeed qaybta ay photo ku qorantay inuu daawan doona inaga ku soo darsan doona sawir ama background insha Allah ta'ala inuu ku soo darsan doona kadibna markaa background-ka ugu horeey maanta waxaan ka dhigi doonaa halkan muqaal awl ku bilaabi jirna sawir baan ku bilaabayna sida awgeed halkan aan ku dhufan doona ay ku qorantahay color sida hadaan doonana galeriga waan kaga soo dari karnaa waxa ay markaa sawir caadi hadaan doonaa halkan ka soo dhowro kareysan karnaa hadaa adigu kugu jiro one drive kaaga waxa ay google drive kaaga wad kala soo degi kartaa markaa waa inuu baranay meelaha laga helo sawiraanta iyo sida loogu soo darsado hadii galeri taayada meel kala taayba hore inuu soo aragnay muqaaladii hore sida ugu markaa ugu horeysa halkaas aan ku dhufan doonaa kadibna kalaaran fara badan baa iman doona oo sawiraano background-ka kadibna kaacdaanka ayaan dooran doonaa hadaanka markaan doorto kadibna calaamada wadarta ayaan ku dhufan doonaa alaamada wadarta markaan ku dhufto waa ay soo galay hadda sida awgeed laba mar ayaan halkan taaban doonaa waxa si aan ugu noqdo shaashada caadiga ah ee application-ka okay laba mar marka aan taabtay waxaan imid shaashada caadiga ahayd ee background-ka cadaanka ayaan soo dooranay iyo halkan thumbnail-kiisa oo ah ilaa 15 second sida awgeed waan yara weynayn doonaa ilaa wax ka dhigi doonaa 1 minute meela wax ku dhudhuuban ka dhigi doonaa ilaa 1 minute tan gaarsiiyo waa okay baadama muqaalka aan duubana oo gaaban yahay sida ugu yidban sameynaya marka muqaal dheer aad duubanayso adiga arun ahaantii awood u leh waxa sameynayso sida ugaad marka ugu horeysa labadii muqaal ee soo barbardhigay halkan aan soo dhigi doonaa kow iyo laba labada thumbnail baan soo dhigi timeline ayaa loo yaqaan timeline ba qaybta loo yaqaan qaybtana canvas hore inuu soo baranay sida ugaad waxaan sameyn doonaa halkan aan kaga soo dari jirnay sida ugaad layerka markan ku dhufano halkan waxay noo yaala qaybahan oo kala duwan sida weyd muqaalada halkan laga soo daray video ay ku qoran tahay kadibna gallery-gu si toos ah inoo geeyay gallery-gan kaga soo daraya marka muqaalada insha Allah okay mid kamid muqaalada aan ku soo daray oo ah muqaalkii ugu horeeyay baan ku soo daray marka muqaalkan halkan ayuu yaala halkan islama siina marka laga eego halkaas marka xaggan aan soo jiidi doonaa muqaalka timeline-ka awalkan ka soo bilaabi doona kadib muqaalkani waxa uu yaala center-ka sida weyd halka corner-kaasan keenid doona laakiin tan ka hadaan koornaa imiga saa ugu soo riixo waxa weeyaan waxaad arkaysaa inuu dhanka u gudbayo marka inuu sidaa u dhuuban yahayna waa arkaysaa muuqaalka sidaa ugu mid square aan ka dhigi doonaa oo koornayaashiisu isleeg yihiin dhankaana isku leeg dhankaana isku leeg marka insha Allah tacala waxaan sameyn doonaa in halkaas aan ku dhufan doonaa u fiirso halkaas calaamadaas aan ku dhufan doonaa waxa ii select gareysan hadda waxaad u fiirsataa mar walba inuu ku select gareysan yahay ka sare aad ku soo darsatay kadibna halkan inuu soconayna halka markii inuu socono qaybaha waxyaabaha inuu soo baranay baa ku jira qaybaha waxyaabaha inuu soo baranay baa ku jira markii layerka labaad joogno kan oo kale baa inuu arag wax lagu sameeyo border-ka cadaanka oo kale ku asaanka oo ku sameeyay mashaadow kan waa fade in iyo fade out kan waxa weeyaan blending baa lagu sameeyaa halkaasna chroma key-ga lagaga soo darsadaa chroma key-gu waxa weeyaan laamstaan background-ka ayaa lagaga saaraa green screen-ka iyo kuwa color-ka isku midka ah homogeneous-ka ah ayaa lagaga saaraa anyway halkan aan tagi doonaa marka kadibna marka halka ku dhufano maskiga ay ku qoran tahay kadibna halka rectangle kan ku dhufan doona rectangle kan dooranayna kadibna corner-yaasha wuxuu ku yeeshay dhibac yar kadibna dhibcahaas soo qabanaysaa saas soo riixaysaa saas halkana ku soo riixaysaa waxa ka dhigaysa rectangle shape corner-yaashu ka soo go'aya markaas saas soo kale inuu ka dhignay rectangle baynu ka dhignay kadib marka rectangle aan ka dhigno kadibna halkana ku dhufanayna u fiirso
dib ayaynu u soo laabanaynaa. Dib markaynu u soo laabano kadibna inagoo labadeena inagoo fariin isticmaalanay in soo weynaynaa kadibna koornahaas aan keenaynaa. Marka mar walba waxaan eegaynaa inuu justice yahay, inuu si justice marka bartanka aynu kala qaybno, qaybta kalena waxaan soo dhigi doonaa muqaalka kale hoggaamiyaha kale. Kadibna halkan ayaynu shaalaawta kadibna halkaas ku dhufan doonaa afwan muqaalka kale galeriga kaga soo daraya. Okay. Muqaalka kale marka galeriga kaga soo daray sidii kiyo kale isagna weeyaan sida ugu halkan qalinka ku dhufan doonaa kadibna halkan ay ku qoran tahay maskiga ayaan ku dhufan doonaa fiirso maskiga markaan ku dhufto kadibna waxa weeyaan halkan rigdaangalka ku dhufan doonaa rigdaangalka markaan ku dhufto kadibna koornayaashii waan sidii kiyo kale isagna ka soo jari doonaa waxaan ka dhigi doonaa mid rigtaangala isagana sidoo kale qaabkaas oo kale markaas aan rigtaanga lagu dhufto isagana qaabka halkaas oo kale aan ka noqon doonaa qaabkaas aan uga noqon doonaa kadibna waan soo weynayn doonaa isagana sidoo kale kadibna samarkaan soo weynayo meelahaas oo kale aan soo dhigi doonaa markaan qaabkaas ku soo barbardhigo intaana weli hadda shaqo kale aanan qaban waxaan weli hadda dareemayaa in labada muqaal inay isdul yaalaan la dareemayo ama labada muqaal sawiraantoodu ay si isku dhexgashan yihiin sidaa awgeed waxaanu ka dhigi doonaa mid koornayaashiisu ay khafiif yihiin kana halkan ay khafiif tahay halkan ay khafiif tahay kadib ka hor ayaan dooran doonaa halkii baan ku noqon doonaa maskiga kadibna markuu rectangle-ku ku dooran yahay halkan waxa ka dhigi tahay ilaa 4 meelahaas oo yar riix ilaa 4 meelaha ka dhig adoo fartaada isticmaalaya okay intaa kadibna halkan dib ugu noqo ka kale adana dib ugu soo laabo waxa tagna ka dhigtaa ilaa 4 meelaha okay hadana dib ugu laabo okay markan intaa inu qabano een hadeen labada muqaal hadii inu balay gareyno waxa weey labadii muqaal waxa weyn hal mar bay wada bilaabayna codkii taasina waxay noqonaysaa buuq iyo magaranaysa waxan aan waxba laga fahmayn marka weynu farsamayn doonaa laakiin marka uu horeysa bal aan daaro aan ku tuso sida awgeed waxaan isku day doonaa inaan kan sawirkiisa aan istaajino intuu kan hadlayo intuu farmaajo hadlayo musabbiixi baan sawirkiisa istaajinaynaa u fiirso kadib marka waxaa sameynaysaa si aad u istaajiso sawirkiisa saas soo weynee soo weynee u fiirso saas halkan farayga ku kala riixaya saas farayga ku kala riixaysa kadibna kan koornaha yar codka yar ee koornaha kulli codba waxaa ka loo skoroobaya cod ododka kamida laakiin hal mar taabo ka sare kadibna halkan qalinka ku dhufo kadibna xagana soco freeze qayb meesha ku qoran tahay freeze frame hore inuu soo dhiganay casharkii hore kadibna hal mar ba taabanaysa kadib waxa uu sameeyey u fiirso waxa uu sameeyey imika sawirka halkaas saddex qaybood uu ka koobay waa layerka sare u fiirso halkaas waa qayb taasina waa qayb taasina waa qaybtii dheerayd marka qaybtaas waa muqaal yar qaybtaasina waa sawirkii la istaajiyey qaybtaasina waa muqaal kaloo dheer waxaa muhiima mar walba inaad fahmi karto inaad intaad iska dilid garan karto muqaalka yar hore marka haddaad muqaalka ka maarmi weydana inaad qaado ood xaggan ka marisa sawirka labadaas ma muhiima marka u fiirso halkan aan qaadayaa ama waan iska dilid garan karaa aan qaadi karaa halkaas aan marin karaa laakiin codka malan dhegeysta inuu faa'iido leeyahay marka wax faa'iido ma leh madaxweyne kaliya kelmadaas ku dhawaaqay kadibna waan iska dhigid karaynayaa kadibna waan soo leegeysiinayaa sawirka iyo baashaas u fiirso imika sawirkaasoo taagan ayuu kana hadli doonaa sida awgeed haddaynu rabno xataa inaynu iska sii riixno oo inu codka iska sii halkaas sii fogeyno sawirka aanu muddo dheer ka dhigano sawirka saas aynu ujiidaynaa u fiirso haddaba aan dhegeysano soomaaliya lama kala goonayo cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan soomaaliyana ma jirto okay halkaa markuu farmaajo ku istaajiyo farmaajo waan kale isaga laftiisaan taabanayaa freeze and frame baan ku samaynayaa u fiirso cod u jawaabaynu raadinaynaa marka anugu si fiican codadkan maan soo dhegeysan waqti badan kuma la sukareeya inta badan sida awgeed kolley waxaa muhiima inaad adigu codad aad soo dhegeysta isku soo ahaabayso kadibna halkan freeze and frame ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa isaga laftiisa kadibna halkan laba cod baa isku soo hagaagay oo aamusana kadibna ka hore aad soo jiidaysaa halkaasaa keenaysaa kadibna muuqaalka kadiba keenaysaa u fiirso kadibna jawaabtii oo bilaabmaysa bal haddaan dhegeysano marka farmaajo dhammaystiro soomaaliya lama kala goonayo cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan soomaaliyana ma jirto gobolladiisoo siyaarinaya soomaa waan maraya dacalo soo wado soo intaama oo taa meel waxbaraynaa okay soo intaama oo taamaynu aqbalaynaa marka uu leeyahay intaasaan ka bilaabaynaa kadib waan jaraynaa kadib codka dhexdaan tuuraynaa kadibna markuu farmaajo hadlo isagana intaas ku xigsiinaya u fiirso day aan dib usoo dhegeysan soomaaliya lama kala goonayo cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan soomaaliyana ma jirto taamaynu aqbalaynaa maya maya
kadana mar labaad wax muhiim ah hadii ma garanaysa inta ay jawaabtiisu ay dheeraanaysa oo ay fogaato ilaa meelaha ay gaadho codkan kan friiskan baad soo qaadanaysaa waad saas mudu fogeynaysaa u fiirso marka technically inaad fahmi kartaa lagu loo baahayo marka kan waa riixi kartaa kan waa riixi kartaa kan waa riixi kartaa waad jari kartaa waad habeyn kartaa marka tooliska oo dhammaystiran baad haysataa marka adiga kugu xidhan tahay mar walba saa u fikiraysa saada marka u habeyn karto iyo sida talentigaagu marka uu fiican yahay sidaad wax u fahantay ayaa mar walba muhiima marka qaabkaasaa la runaa intii loo jarjaraa ujeedkeennuna maaha inaynu siyaasad faraha la galno aniguna siyaasi mihi siyaasadana shaqa kuma lihi laakiin tusaalun baan usoo qaatay anigu labadan hogaamiye tusaalun baan usoo qaatay laakiin ujeedkeennu ma aha run ahaantii inaynu waxyaabahaasoo kale aynu ka shaqayno waxaan rajay inaynu si fiican isku fahantay ii fahantay insha allahu tacaala aad iyo aad baan idiin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu